الله ونحريته وحا مغالدة بردوين لغو آسي مرحو معلن عمر معلن أحمد أو أها معلن دوكسي قرآن نوكو يالا مغالدة بردوين أو أغير يودي سون لشيغة إن راشين كاللوغو داري لغادر تعسبي تالك هيران هسبتال بردوين كو يالا يا ورباهين تاو حقيجي إن الله ونحريته معلن عمر معلن محمد أو أها معلن دوكسي قرآن نوكو يالا حافظة حاواتاوك بردوين أو أغير يودي سون لشيغة in la siiyay kadib baaritaano kala duwan oo dhaqaatiirta ay sameeyeen. Dhacdadan Allah u naxariistay macallinka lagu dilay ayaa dhacday fiidnimadii xalay, waxaana wararka qaar ay durba sheegayaan in macallinka ay raashinka sunta ugu dartay xaaskiisa, walow warka aan si rasmi ah weli loo xaqiijin. Allah u naxariistay macallin Cumar macallin Maxamed ayaa ahaa macallin dugsi qur-aan ka dhigayay muddo dheer xaafadda Xaawataako ee Beledweyne ku yaalla. Lamaha amniga Beledweyne ayaa warbaahinta la hadlay waxayna sheegeen in xabsiga ay dhigeen marwada macalinka sida uu xaqiijinayo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel oo sheegay in baaritaano kala duwan ay sameyn doonaan. Abbaara laba saac iyo marxabiinnimo ayaa xaafadda kulanta waxaana loogu soo sheegay shil ka dhacay macalin Cumar Maxamuud xaalane inay ku dishay sheegeedii xaafadda isagoo cashaynaya maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarneedka, taasoo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan u tagnay macalinkii oo marxuun ahoo meeshii yaalloo meyda, waxaan u tagnay saxankii baasad oo ku cunay, galaasku caanihi ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay bacdii sunta agarneedka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii magaan soo aruurin hoolgalkii ku soo qaadnay, isagiina waxaan nabay sawiradaydu midkii aan kusoo qaadanay halaaso ayadii gabadhii marxuumkii gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugnayd oo ka carartay ayadoo kabalaana ciidanka booliiska ka dambata oo soo qabtay ayadoo cidriska ku sii dhuumanayso way dabagalayaan soo qabteen way xiran tahay. Markaan xiranay kadib baaritaan kadib hadda waxay leedahay naag kale layla qabay oo aniga hawshaan ku maahayn, balse guriga ayadaa degnaada cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni kartaa caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan aan noogu sii dhiman waaydan waa sii dibgelaynaa. Halkaasu hadda hawsha noo maraysa, macalinkiina hadda waa la soo duubay. Kulli waxaan u baaqa dadka sunta hadda dhul beereedka lagu beertaa oo cayaankii waxaas lagu buufiyaa sidii ganacsigeeda ahaydbo. Laakiin balse waxaa leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhig booliiska ka wada, hadday qoftaas goobteeda ganacsiga ka gadato suntaas halista qofkii haddana tan hadda waa sii doonaa meeshay ka soo gadatay ayadana way soo xiri doonaa oo u meheri doonaa. Maxamed Ibraahim Siya, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.